anigu waxaan aaminay nimankan niman yahoo lacagta gurguraya hadday run sheegayaan hadday ninka culimmadii markuu kuleeyahay salaada tuku hadduna isagu tukana inaad ka hor maanta inaan hal xeeraa waxkooda cuno hal saxan itoobiya oo dhan oromadii iyo soomaalidii gaambeelihii iyo uraagadii iyo adaradii inaan meel waxooda ku wada cunno lafteeda waxaan dhihi karaa waxaan muujinay micnaha itoobiyanimada ayaan muujinay itoobiya shareetooda maxay ahayd meel qoomiyad gooniya jiraa itoobiya la yidhaha ama cod gooniya jiraa itoobiya ayaa laakiin maanta maaha taas itoobiya micnaheedu waxay ka dhigan tahay meel la wada leeyahay oo waxa weye waxaan ku rahay nin kasta meel la wada leeyahay oo loo siman yahay marka yacni inaan aragno itoobiyanimadii oo meel wax kuwada cunno yaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay aad iyo waxaa kale oo aan doonayaa halkan inaan aad uga mahad celiyo hees calanka itoobiya fadraha ku saabsan in ay dhalinyarada maxaan ku rahaaye run ahaantii wasiir kama taqaanay junadhin inuu ooyo ama ilmeeyo ayaa ka yaabay markaan u macnay heesta ku yidhi calanka madaraaka loo heesiya oo calankaad u kaxaysaa marka waxa weeyaan waxay noqotay inuu qalbigiisi yani shucuurtiisa inuu garan waayo ayay noqotay aad iyo aad iyo aad baan maxaan ku rahaa dhalinyarada ugu mahadcelinayaa sida wuxuu ku tilmaamay erow isticmaalay yakadkaadminabare revolutionary waa yani wuxuu sameeyey inuu yidhaho yani kacaan oo kale dhalinyaro kacaan yaa arkay
hadankaaga waran wuxuu ku salaysan yahay sidii aan xoog isku yeyaarsan lahayn qurbo joogta u dhalatay deegaanka soomaalida dalka ethoobiya ee ku nool london shir aanu wada tashiyo oo yacnii la isku xoog wegaarsanayo si horumarka deegaanka ka socda iyo heshiisyadii ka dhacay heshiiskii ururkii UWSLF al-ittixaad iyo kii onlf injineer saalixmuddiin macow heshiisyada aan galay sidii ay u taageeri lahaayeen qurbo joogtu islamarkaana horumarka dowladda deegaanka soomaalida ka socda kaalintooda ay waa shir ku saabsan sidii looga qaybgeli lahaa horumarka ama qurbo joogtan u dhalatay deegaanka soomaalida ee ku nool UK iyo yuruba sidii ay u gadan lahayd bondhiga oo micnihiisu tahay sidii u muujin lahaa cid kastoo muwaadin iyo diaspora ah muwaadinimadiisa islamarkaana uga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda dalka ethoobiya iyo deegaankaba taas weyaan marka ujeedadeed marka waxa weyaan ujeedada ugu muhiimsan socdaalka waa cid kastoo muwaadin ah oo halkan ku nool ama diaspora ah inay gadato bondhigaas si qaybta infrastructureka iyo horumarka waddankooda looga taaban yeelo ama looga usuu uga hana qaado marka saas weyaan socdaalka horumarka ugu wanaagsan hadda la qabtay waxa weyaan dadka sida loo sooyo waa xoolo dhaqato bay ahaayeen awel marka xoolo dhaqato beeraleyda loo beddelay hadda oo marka waxay ka dhigan tahay xukuumaddu istaraatiijiyada qaadatay waa inay noqoto dadkii reer guuraagaha inay degaan oo la dejiyo marka siyaasadda ugu weyn hadda aan wadnaa waxa weyaan waa dadku inay isku beddelaan inay ka guuraan xoolo dhaqato loo guuro xoolo dhaqato beeraley oo wax soo saarka beeraha xoogga la saaro weyaan islamarkaana waxaa dhanka horumarka haddaa soo qaato dhanka waxbarashadoo kale meel fiican bay marayaan waxa weeyaan caafimaadka sidoo kale laakiin istaraatiijiyad ahaan dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reeguuraanimada ku dib dhacay in si horumar loo gaadho waxay noqonaysaa in xoolo dhaqata beeraley micnaheedu ay ka dhigan tahay isagoo xoolihiina dhaqanaya inuu beeraleyna noqdo taas weeyaan waxaan ku lahaa hadda arrinta ugu muhiimsan marka waxaan leeyahay dibudejin la sameeyaa jira dibudejintaas ugu yaraan sanadka 50,000 oo qoys in la dejiyo ayaanoo qorshaysan nafta ayaa waxa uu sheegay caruurtoodu haddaan waxaan nin raga u aqaanaa hadday maxaan kuraa caruurtooda keeneen waad ogtihin guddida fulinta maxamed ismaaciil ka bilow maxamed cumar ka bilow ee ku xigsii cadaani dhammaantood hadday run sheegayaan caruurtooda tarahii baa gaadhay waqtigii baa gaadhay caruurtii kale way dhammaatay ogaadeene waa waqtigii caruurtoodee ha yimaadaan wallaahi oo billaahi sooma dhaaran haddii eeg waan dhaartay haddii maxamed cumar cismaan hadduu mataqaanaayay halkaa wiilashiisa ingiriiska waa ogtiin iyo dadka u joogiya maraykankaba hadduu wiilashiisa keeno oo afar ka midi ku dhimataan ku dhuntaan run buu sheegaya baan dhihi lahaa laakiin haddii wiilal yaryar oo kuwa wiilashiisu waxbarashada adduunka ugu qaalisan inay ku jiraan wiilal kale oo ogaadeenna mataqaana dab lagu shubay aad baan uga xumaa arrintaas anugu waxaan aaminay nimankan niman yahoo lacagta gurguraya hadday run sheegayaan hadday ninka culimmadii markuu kuleeyahay salaada tuko hadduuna isagu tukana inaad ka hor waa dhibaato sooma iyagu marka hore ha waantoobaano yayna cararine halkan inaga aan iskala dadkiisuna waa ay nagaa
Now put the wall.